بسم الله الرحمن الرحيم مانتا ومالين أربعة بشمار سنة وعفري لباتن لباكن لباتن يكو وحاي نكوشرنا ونمانتا لكنو تشوقنا شركي وضاشا وضاتشيقا قران وكسو عطا تلسك عيدا كعيركا يا فيسيوني مقالة مقدشو شركة مضاشا مضاحدة وضاتشيقا قران كو هو قاميني مدحوينة مريدة فدرالة صوماليا محمد عبد الله فرماتشا وحو قالي مالينتي صدحات حصوب لعب ميسنين ثلاثة يمان أربعة ونصيص عنا يا شركة بالما صوص عضة شركة وأيمان تكسوه ضغيب جلين مدحونا جمهورية فدرالية الصومالية محمد عبد الله فرماشو رئيس الوزراء محمد حسين روبلي مدحونا يا شمام القبلادية ضع كل مدوك كوفر قلبت هيرشابيلة قبل كبنادر نمان توت وحكم فرمي وكسي سعودي تشوي آدي آدي ونعكسن مدحدو وحيكوه ضحد لين si aan baqadista arrimaha shalay soo bandhigeen gudida farsamada ee arrimaha doorashooyinka oo soo jeediyay shirki baydhabo iyo isfahamkii ka soo baxay aad baa arrimaha uga doodeen madaxdu maanta waxaana ay ku balameen in baritaana halka laga si aan baqado waxa maanta iyaguna joogay gudiga amniga qaranka taliyasha booliska laakiin warbixintoodii waxay u dhacday barito oo maanta lama dhageysan sababtoo ah waxa lagaga mashquulay hawlihii kale ee siyaasadda iyagoo aad u muhiim ahayd hawsha amnigu sida aanu shalay sheegnay shirku sida aan idin sheegay waa maalintii saddexaad waanu sii socon doonaa halkaas aanu ka sii socon doonaa waxa ugu baaqayaan madaxdu shirkuna ugu baaqayaan madaxda wadatashiga qaranku madaxda ka maqan ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland inay ku soo qayb galaan oo ay ku soo biiraan madashiga wadatashiga qaranka ee ka socota xirada Fisiyooni taliska Fisiyooni ee ciidanka cirka Soomaaliyeed si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka iyo qabsoominta doorashooyin qaran oo sinoogu dhaca si nabadgelya oo hufan intaasi waa shirki madasha wadatashiga qaranka iyo halkii uu maanta shirku marayay waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed halkan aan kula wadaago farriin aan u dirayno wadamada caalamka danjirayaasha dowladaha caalamka ee jooga dalka waxaa jira danjirayaal mararka qaar qora oo dira oo u soo dira dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed farriin aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga iyo ixtiraamka madax bannaanida dalalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa jamhuuriyad madax bannaan madax banaanideedu ay tahay mid buuxda oo sovereign state ah arrimaheeda guduhuna ay yihiin lama taabtaan lamana farageliyaan sida ay xuquuq leeyihiin dhammaan wadamada madaxa banaan ayay soomaaliyana u leedahay xuquuq madax banaan soomaaliya cidna doorashadeeda ma farageliso twitterna uma qorto sidaasoo kale wadamada saaxiibka waxaan ka filaynaa inay ilaaliyaan madax banaanida iyo wadajirka bulshada caalamka waxaan rabaa inaan runtii fariin adag halkan aan uga diro Soomaaliya iyo wadamada caalamka waxa ka dhexeeya isfaham iyo xiriir wanaagsan waxaa kaloo aad ugu mahadcelinayaa wadamada wax badan la soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed mana illowsanin abaalka ayaynu ku leeyihiin dowladahaas iyadoo abaalkaasi jiro haddana dowlad ahaan waxa aanu ku adagnahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aanu mas-uul ka nahay farriin kasta oo ka hor imanaysa madax bannaanida iyo gobonimada Jamhuuriyaddu waa mid aan la aqbali karin intaana waxaan rabaa farriinta inaan u diro in laga digtoonaado oo ay tahay red lines ama khad axmara ama khad cas ku xad gudubka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dunidu waxay ku wada nooshahay isfaham istixgelin iyo ixtiraam sida ay dhigayaan dhammaan shuruucda caalamiga dal ka soo gudbi kara oo dal kale faragelin kara arrimihiisa gudahana ma jirto waa mahadsantiin waxaan ku soo gabagabeynayaa bulshada Soomaaliyeed aanu sheegayaa shirki madasha wadatashiga qaranku si fiican buu socdaa waanu sii soconayaa waxaanan rajaynaynaa inay ka soo baxaan go'aamo xaldheel gal ah oo inoo hoggaamiya doorasho hufan oo nabad ah oo xor ah oo qurux badan.
aad iyo aad baa u mahadsantihiin wiino Brito saacadahan oo kale.